xubnihii guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyayba ku sugnay magaalada madaxda gobolka Sanaaga ee Ergaabo ayaa maanta wajigi 2-da 12-ka shaqalaha komishanka ee doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Sanaag soo gabagabeeyay iyagu halkaasina ku dhaariyay qaybtii ugu dambeysay shaqalahaasi waxaana halkaasii ugu horeeyayba shaqalahaasi kala dadaarmay mid ka mid ah xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland inoo soo gabagaboobay guud ahaan tababaradii ka socday gobolkan Sanaag ee lagu tababaray howlwadeenada ka hawlgalaya goobaha dalka ee doorasho oo in muddo aba kruntii ka soo socday halkan kuna tababaranayeen qaabka iyo hanaanka ay u qabanayaan doorashada taasoo si hufan san horan u sheegnay markana sheegna uga socday kuna soo dhamaatay si khayra waxaanay tilmaamaysaa inay nagu soo fool leedahay doorashadii oo ajandihii iyo jadwalkii aynu dejisanay ay ka mid ahayd maalmahan oo kale inay dhammaato tababarku oo runtii dhammaaday waxa sidoo kale maanta lagu dhaariyay xubnaha howlwadeenada ka howlgalaya goobaha doorashada tababarka waxaynu u kala qaybnay laba qaybood labada qaybood qaybtii hore waynu dhammaynay qaybtii labaad oo maanta ah ayaa inoo soo gabagabaysa alxamdulilah waxaynu ku dhammaynay maxay tahay si nabadgelyo leh ardaydiina waxay u qaadatay maxay tahay si Barkhad Maxamuud Gedi Bulsho TV magaalada Ergaabo.